urur goboleed ka yigaday ayaa shir muddo laba casha uga socday magaalada laascaan uu soo xidhay xubno ergooyin oo ka socday gobollada soo iyo sanaag iyadoona muhiimadda shirkaasi ahayd xalinta khilaafaadka iyo ilaalinta nabadgelyada ee goboladaasi waxaana munaasabadda lagu soo xidhay shirkaasi goobjoog ahaa saraakiil ka socotay urur goboleed ka yigaad iyo maayarka degmada laascaanood cabdicasiid xuseen taarwale iyo sidoo kale ergooyinkii ka faa'iidaysanayay shirkaasi ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay xubnihii ka socday gobollada sool iyo sanaag talabaad waxaan u mahadcelinaynaa wafdida noo qabatay sibanaarkan oo meesha idhaahdo igaad oo ay nagala jooga ambaasadorada labada ambaasador oo ah cali xasan jirde iyo cali maxamed xirsin aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa sida aad u qabateen xafladda tan lagu qabateen iyo simanaarka kan iyadoo laga hadlayo xaaladda laisugu yimina ay tahay in dhibaatadan dhacday ee dadku ay la koreen in laga baxo oo waxaan keenaya dhibkan keenaya soo noqnoqonaya maalintaba soo noqonaya ama degaan ha ahaato waxaan ummadda ku soo noqnoqonayaa sidii loo soo afjari lahaa oo looga gudbi lahaa oo jiilka dambena si ay nabadgelyo u helaan looga shaqayn lahaa ayaa keentay in barnaamijyada la qabto. Wax badanna waa ka baranay, waana rajaynaynaa. Waxaa aad qiimo u ah igad baa laascaanood siminaar ku qabatay, baa macno weyna la leh annaga. Waxaan u sheegaynaa qolyaha kale ama hay-adaha haysta ama mashaariicda iyo nabadgelyada ka shaqeeya, deegad waxba idin tustado in laascaanood nabadgelyo tahay oo wax walba lagu qaban kara idin tustay kaga daydaamuleen. Gobolka Sool yaaho iyo Sanaag iyo Togdheer marka nabadgelyadooda iyo waxqabadkooda lagu noqdo ducaan waa soo dhaweynaynaa. Ambaasador Cali Ismaaciil jirde iyo mas-uuliyiin kale iyaguna halkaasi ka hadlay. Deegaanka iyo dadka reer laascaanood oo si sharaf iyo qiimo iyo qadarin noo soo dhaweeyey shalaytana marka aanu shirka bilaabanay saraaxadiin waxay ahayd saraaxadii aan anigu gaba ka filayaa war hore waayo waxa la yidhi soomaalidu waxay tidhahdaa hadduu geeru labada hore habeed ku leeyahayna waa geed loo soo baxay hadduu labada dambe ku leeyahayna waa geeddiisii waxaan filayay markii aan imanayay waranu nimankaanu awooba waxay reer laascaanood niman caloosha wax ku qarsadamahay waxay qabaan way kuu sheegi waxaanay qabinna iskama odhanayaan tiina sidii dhaqanka ahayd runtii waad la yeelateen waan aniga ku hambalyaynayaa waayo saraaxad intuu uurku kala afu abo waxaan hambalyo gaara siinayaa saaxiibadii reer Sanaag ee socodka dheer soo galay waxay ku tusaysaa socodkaa dheer markay soo galayna lii waxaa laga hadlayaana waa sidii khilaafka loo xalli lahaa inay yihiin niman nabad u diyaara niman duuniya degaanadoodu inay hore u maraan oo ay nabadgelya ka dhacdo waxaan iyagana u mahadnaqayaa oo aanan rabay iloobay wasaaradda daakhiliga ee Soomaalilan oo aan wasiirkeeda iyo agaasimaheeda guud cabdiguray ay labadaas iyo la taliyaha wasiirka arrimaha gobolladu ay aad iila shaqeeyeen war nabad baa walaalnimo leh colaadana wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho wixii naga dhintay horena allah u naxariisto inta dambana aan u talino inta dhowl baa inoo waajib inoga inaan u talino iyadana waxaan si gaar u habaleynayaa maama carfi oo ay mudoognahay nabadda sida uga shaqayso oo ahaa sidii wax looga baran lahaa xalinta khilaafaadka oo aan filayo dhammaan ergada ka timi gobolka Sanaag iyo ergada marti loo yahay ee reer Soolba ay wax badan ka faa'iideen. Galabta waxaan joognaa gunaanadkiisi walow aan rajeynaya inuu wax badan sii socon doono dardaaran iyo wixii faahfaahinta dheer waxaana sii oran doonaa ambaasadorka. Gabagabadiina maayarka degmada laascaanood cabdicasiid xuseen taarwale ayaa shirkaasi soo xidhay. Bacda salaan kulley annaga ahmedi weyn bay noo tahay in shir noocan oo kale ah ay hogaaminayso urur goboleedka igad lagu qabto magaalada laascaanood waa mid aan soo dhaweynno
insha Allah shirka shirka ka dambeeyana waxaan qolyahan igu soo jeedinayaa in magaalada Ceer Kaaba lagu qabto si dadku isku dhexgalo. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa ergada waqtiga dheer soo hurtay ee ka timid gobolka Sanaag. Waxaan yar u mahadnaqayaa ergada gobolka Sool oo shirka in badan fadhido dulqaad muujisay. Kulli waxaan rajaynayaa casharada halkan laga qaatay in wax badan bulshada ay u anfici doonto, iyadoo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag badanaa khilaafyo yaryar kusoo noqdaan. Kulli waad ku dabaqi doontaan haddii lahaydmo. Waxaan idin rajaynayaa cid walba inay meesheedii nabadgelyo ku gaadho haddii lahaydmo. Waxaan kaloo mar labaad u mahadnaqayaa urugabeedka Iigad Cabdiraxmaan Axmed Lul, Sahan TV, Laascaanood. Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta oo mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale, Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay ood ka helaysaa dhammaanba qalabka elektroniciska, gaar ahaan elektroniciska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kareynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amaba nagala soo xidhiidh taleefannada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.